السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحبي الميل كستو أشوف تانا أدبانو دي سلامينا هل كني وأقونسي تيفي أنا قنا ومصطفى وحاني دي اللو وذاقيا مقالة براها بلشادة سيوينو قبصدي ساعده يقود دنبيي مقالة داسي أيا وحا براها تيك توك أي بلشادة وكحرين دو صور لغي قار كمي دي بلشادة عذيك ستان وحنا لغو أركي سورادا إي مقالو إي سوغود بيسي أما بلغة دوباي فنانة دعانكا إي صفيا توسمو أو يدو فنانة سوين مروال بسامين أولي سيدا أي نوكوار حينو صفيا توسمو وحا أي ساند كم بلوغي سي هاي ستاي براح بلشادا يدو سوين لغو فلانقين يي كدي مركي مقالو آن أشح كسا سوبان قسينين لصوغل يي براح بلشادا taasi oo u dhaxaysay iyada iyo fanaan Cabdi Ciise Cacuun oo isaguna magaalada Hargeysa ku sugan Safiya waxay noqnay inay ka soo kicintay dalkaas iyo Mareykanka muqaalada la soo galiyay ama wareysi Safiya mar hore laga qaaday labaduba waxay sheegayaan in Safiya ay ka soo kabatay isla markaana halku dhigeedo yahay ka meero wixii ku soo maray wiilka muqaalka kala muuqda Safiya ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan inuu yahay lama mid uun ama Eritrean ama Ethiopian laakiin qosol iyo farxad iyo waqti qurux badan ayaa labadooda ka muuqda waxay ku sugan yihiin goobaha ay bulshadu naqtiishka u doonato ama casriyaha fiidkii loo aado waa goob keeg qurux badan welcome to al magaca meesha waxa saaran keeg ba saaran toos looma arkayo inta marka laga tago baraha bulshada waxa ay noqotay Safiya qof mar walba saameyn ku leh oo clipka kaliya ama video-ga ay soo duubto ay dad badani markiiba ka falceliyaan oo ay markiiba reaction code ka dhiibtaan haddaba Safiya tusmo waa tuma waa gabadh fanaanada Soomaaliyeed Somali American ah degana dalkaasi Mareykanka muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay ka dhooftay magaalada Hargeysa waxana siyaabo kala duwan loogu soo dhaweeyay meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Mareykanka xaflado soo dhaweeyno farabadan waa loo qabtay iyadoo qalbigeeda laga dhaayo dhibaatooyin soo gaaray oo ku saabsanaa muqaal hore oo la sheegay in si aan waafaqsanayn ashaxa suuban uu bannaanka ugu baxay hadda Safiya waxay muujinaysaa in aanay dhibaato soo gaarin fariintan waxa ay diraysaa laba jawaabood oo saxa ayay bulshada u diraysaa waa ta koowaad oo waxay leedahay anigu waan bogsaday waanan caafimaad qaba wax dhibaataan ima hayso gacantayda waxa ku yaala xinahaasi quruxda badan ee aad aragtaan keeg ayaan cunayaa saaxiibkayna afka ayaan u gelinayaa fariini waa taas oo iyada ayaa nafteeda kaga warbixinaysa fariinta labaad ee fiidiyooga Safiya tusmo fanaanadaasi Soomaalida ay soo gudbinaysaana waxa uu muujinayaa qof kasta oo dhibaato soo gaadho meeshuu doona ha joogo in aanu noqonin inaanu jabin ama isdhiibin qofka markay dhibaatadu nooc ay doonto usoo gaadho waa inuu yidhaahdaa okay I'm back way can maani waan soo laabtay waan noolahay ma aan jabin waan ka bogsaday wixii aad ila filayseen muqaalkaasi Safiya waxa ay fariin uga dhigaysaa inan kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato soo gaadhay ama in uu dhibaato ku jirta saacadan la joogo ha noqoto fiidiyo ama sawirro laga hayo ama ha noqoto dhibaato kale oo handeelaad oo nafteeda shaqsiyadda ah loo geysanayo taas oo muujinaysa in mar xorowdo kana xorowdo sababtoo ah xanuunka mar walba ku haya inaad la noolaato waxa ka qurux badan xanuunka ka baaba ee ah inaanad la noolaan Safiya tusmo fiidiyogan ay soo gelisay baraha bulshada gaar ahaan qaybta TikTok oo ah meel ay bulshada Soomaalidu aad iyo aad iyo aad u isticmaalaan waxa uu noqonayaa mid runtii ay muujinayso in ay faraxsan tahay jacayl wanaagsan heshay markii horeeyay oo wariyeyaasha Soomaalida mid ka mid u wareysanayna waxay wareysigeedaas oo qaabka telefoonka maqal muuqaalka ah ay ku sheegtay in jacayl cusub ay leedahay jacaylkii haatan waa soo bandhigtay keeg BF-ka u gelinaysa haddaba adigu sidee bay kula muuqataa fiidiyooga labada qaybood baan anigu ku fasiray ka aqoonsi ahaana qaabkaasaan reaction uga bixinay in labadaas ay tahay in iyadoo bogsatay oo ka meedhatay wixii hore soo maray iyo iyadoo oo markan leh warcid kasta oo dulmi ku jirta ama wax tirsanaysay isku day in aad ka xorowdo bahdiraadda iyo handadaadda lagugu hayo isla markaana aad noloshaada inta ka dhiman rakaato lagu haynin sawir kastoo laga hayo iyo fiidiyo kastoo laga hayo waxa tahay qof bini'aadan oo u baahan inuu xorriyad ku noolaado reactionka aanan uu ka bixinay kaasuu noqonaya farxadda ka muuqata qosolka nashaadka intaba waa wax lagu farxo weeye
afka ayuu geliyey iyaduna markeeda ayay afkeeda u gelinaysaa. Ma aqaan inay toos isu qabaan oo isguursadeen, laakiin haddiiba ay jacayl matalayaan marka laga tago inay isku dhigdhigeen ay gacmaha isqabsanayaan. Runtii muuqaal qurux badan oo aad iyo aad iyo aad soo jiidasho u leh, farxadna muujinaya ayay soo bandhigeen. Waxay leenahay safiya, keep going, noloshaadana horu sii wado. Halkaa kala socoteen waa Aqoonsi TV, aniguna waa Mustafa Kulanti. Dambe sidaas iyo fi amaanallah.